subaxin habeen waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataa war wixii dalka gudihiisa ee dibaddiisaba habeenkan caawa naga soo gaadhay oo idinka soo gudbinay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxa warkaynii ahaa anigoo Cabdishakuur Eebe Maxamedah, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu dookaroona warkeenan habeenkeenan caawa. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta nidar ku galay inuu tallaabo adag ka qaadi doono urur siyaasadeedada isku daya inay mudaharaad ka sameeyaan guud ahaanba Soomaaliland. Isla markaana waxaa maanta laga dareemayaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo ciidamo badan ammaanka aad u adkaynayaan. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta baaq u diray urur siyaasadeedada iyo shacabiga reer Soomaaliland. Ururka Tawfiiq ayaa deeq lacageed uga timid jaaliyadaha ku dhaqan wadamada dibadda ee gobolka Awdal ayaa deeq lacageed gaarsiiyay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Buurama. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda qaramada midoobay. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu dookaroona warkeenan habeenkeenan caawa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan isaga iyo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo maanta xafiiskiisa ugu waramay warbaahinta Soomaaliland ayaa nidar ku galay inuu tallaabo adag ka qaadi doono urur siyaasadeedada isku daya inay mudaharaad ka sameeyaan guud ahaanba Soomaaliland. Waxaana maanta laga dareemay guud ahaanba magaalada Hargeysa iyada oo ammaankeeda aad loo adkeeyey. Waraamuurta ku saabsan waxaa loo ahay wariye Saleeban Cabdi Cali Karshaale. Ciidamada amniga ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kala dareeriyay qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka u dhayso oo ka mid ahaa ururadii qaadacay natiijadii qiimeynta ururada siyaasadda ee maalintii Jimcaha ee toddobaadkan ay soo saaray guddida diiwaangelinta ururadu, taasoo ururka u dhays ka mid ahaa ururadii aan soo bixiyay. Taageerayaashana oo isugu soo baxay kaamboolka xarunta guud ee ururka u dhayso uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ay halkaasi isugu yimaadeen waxaa lasoo duloobay ciidamo xad-dhaaf ah oo ka tirsan ciidamada SBU-da iyo RR-da kuwa loo yaqaano, kuwaasoo rasaas ay cirka u ridayeen ku kala kaxeeyey dadkiisa soo baxa dhigayay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxda urur siyaasadeedka ULUS oo ku wajahan tallaabadan ay ciidamada Biliisku ku hortoogsadeen maanta taageerayaashooda. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Dr. Maxamed Nuur Caraale Duur oo markii ay ciidamadu kala kaxeeyeen taageerayaasha ururka ULUS warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inaanay dowladdu aqbalayn isku day kasta oo lagu waxyeelaynayo nabadgelyada dalka, isla markaana hay'adaha amnigu ka hortagayaan cid kasta oo ku hawlan mudaharaadyo aan sharciga waafaqsanayn. Qofkan qarankaba ku kalsoonayn, een garsoor ku kalsoonayn, een guddi ku kalsoonayn, een sharci ku kalsoonayn, isagu ha qarxo. Intaa qofkan ku kalsoonayn ee aan intaaba aaminsanayn, isagu tallaabadu qaadayo xor buu yahay laga bilaabo saacadda. Waayo ninka maanta le Soomaaliland dowladi ma jirto, waxaa la tusayaa oo keliya inay dowladi jirto, kala dambe inay jiro oo maamul jiro. Ma bannaana ma ogoli, ma bannaana xoog ayaan ku samaysanayaa ururo sharcigan baarmaraya, ma bannaana buuq iyo qalalaase, ma bannaana in nabadda ummadani haysato laga burburiyo. Annaguna intaasaanu ilaalinayna, waa taa mas-uuliyadeed. Nabadda ummadani haysato inaanu u ilaalino, oo intaan xilka ummadda aanu hayno ee cid kale kursiga waa la iska bedelayaa, cid kale nagala wareegayso, insha allah bismillaahi baari amniga ummadda waanu ilaalinayna insha allah. Wasiirku waxa kale uu ku dooday in ururada siyaasadda ee qaadacay natiijadii soo baxday ay xaq u leeyihiin inay sharciga u maraan wixii tabasho ah ee ay qabaan, laakiinse buu yidhi aanay ahayn in la qaado ficillo amniga lagu waxyeelaynayo. Dr. Maxamed Nuur Caraale Duur mar uu ka hadlayay in ururada siyaasadda ee iyo ururada kale ee natiijadaasi qaadacayba ay soo weydiiseen in loo ogolaado mudaharaad salmi ah oo ay kaga falceliyeen natiijadii ay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelinta ururadu. Waxa uu sheegay in 10:00 subaxnimo ee maanta ay soo gaadhay xafiiskiisa warqad ay ururadaasi ku dalbanayaan in loo ogolaado mudaharaadyo salmi ah, taasoo buu yidhi markii ay xafiiskiisa soo gaadhayba ay socdeen mudaharaadka ururka ULUS ay maanta dhigeen. Waa nimanku banaan bax maxay xaq nuulay haabaanay waa jawaabtu waa haa, laakiin soo maaha inay soo codsadaan. Bal iminka warqadda horteeda taallaan idin tusayaa, waxay soo codsadeen 22-kii bisha warqaddana iminkay soo gaadhay saaka xafiiskeyga. Sidoo kale waxay socday mudaaharaadka dheydka ay soo codsadeen waa 22-kii bisha. Bal hadda eega, waa 22-kii bisha
labiyo labaatankii bisha ayaa xafiiskayga timi 10kii subaxnimo 10kii subaxnimana waxa socday qaska iyo fadqalalada iyo mudaharaad taasi ma tahay mudaharaad salmiya waxaan hoosta kaga qoray xogeyntii soo gudbisay warqada fadlan codsigani waxa ka horreeyay qabashada ama fulinta mudaharaadka codsi ma haddeen waxa weeye waxa igu qabsaday adiguna ogow soo maaha maaha nidaamkii dowladeed ee ku dhisi lahaa adiga ilaa future mustaqbalka dhulka cadaalad maaha kii ku dhisi lahaa hawshii socotaa codsigan lay keenay waxaana fulintii mudaharaadka iyo codsiga keeba horreeya waxa horreeya codsiga codsigu wuxuu ii yimi mudaharaadkii socda marka ummaddu markay wanaaga wado wadada wanaagaynu marayna siyaasadeedka udhis iyo 7 urur oo kale ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay in ay sameynayaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan natiijadii ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadu taasoo guud ahaan ba ay qaadacsan yihiin waxaana ururadaasi ka mid yihiin 9 urur siyaasadeed oo guud ahaan ba saleenka ka siibtay qiimeyn dheer iyo kala saaris lagu sameeyay ururada muddo dhowr bilood ah Salaban Cabdi Cali Bulsho TV Hargeysa guddiga joogtada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa baaq nabadeed u diray urur siyaasadeed iyo shacabka Soomaaliland waraamurta ku saabsan waxaan loo hayaa wariyaha Cabdiraxmaan Isbatoore gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland Maxamuud Awo Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta shir jiray oo ku qabtay xarunta golaha guurtida Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ugu horreyn shirka jiray waxa ka hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada Maxamuud Awo Axmed waxaana uu sheegay in shirkooda jiray uu quseeyo baqna uu yahay dhamaan shacabka Soomaaliland sida uu ilaalin lahayn nabadgelyada dalka waxay sheegeen in go'aankii ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ay ku sheegeen 9 urur ay dhaceen loo baahan yahay in ururadii dhacay ay hadii ay tabasho jirto ay garsoorka u tagaan oo aanay dhibaatooyin aanay sameynin waxa uu sheegay baaqay soo saareen ay ahaayeen inay mudaharaad la sameeyo aanu ahayn mid Soomaaliland ay iska xojin karto waqtigan isagoo tilmaamay Soomaaliland tahay urdin u nugul mudaharaadada gudoomiyaha guddiga joogtada Maxamuud Awo Axmed arintaas ka hadlaya waxa uu yiri de shuruucu dalku leeyahay jaran jirooyin iyo meelo la marmaru leeyahay cid arrimada ku fara uusaho wax qancisu leeyahay waxaanu walaaladayadu kula talinaa ciddii hawshaasi ay qancin weydo inay sida sharcigu yahay jaran jirooyinka sharciga marto ayaanu kula talinaynaa waayo nabadgelyadu nin wal oo kasta oo Soomaaliland darabo xuseysa nabadgelyaduna waa shayga keliya ee aynu ku noolahay ee aynu ku dhisanahay aynu caalamka ka yibino oo aan u baahnayn in wixii nabadgelyada wax yeelaya aynu loo baahanyahay inaynu ka midaysnaano marka waxaanu walaaladayo leena cidii hawshaasi qancin weydo xagga shuruucda ha marto oo xagga nabadgelyada aad iyo aad waa waddankoodii ha uga foojignaadaan baan leenahay waxaynu maanta heerka ku gaadhnay ee aynu dad badan oo caalamka jooga kaga duwanahay waxa weeye waa nabadgelyada weliba waxay ka dhisan tahay nabadgelyadu haddaanu dadweynuhu ilaalin xukuumadda iyo cidda maartay nabadgelyooyinka qaabilsan oo keliya waxba kamay qaban kareen haddaan dadweynuhu ilaashan nabadgelyadooda dhanka kale sanadkaas waxaa ka hadlay xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamuud waxaana uu ku dhaaraaday nabadgelyada faa'iidooyinka ay leedahay isagoo sheegay in loo baahnayn dhibaato dalka ka dhacda waxaana ururada siyaasadda Soomaaliland ugu baaqay in wax kasta oo lagu sameeyo ay ka doorto qarannimada iyo nabadgelyada Soomaaliland hadaladiisina waxaa ka mid ahaa weydiisanayna nabigu markuu ducaynayay ducaysanayay ducaynayay amni iyo iimaan amni ku horeysii ilaahow amnina nasii iimaankana nagu sugo intii horta dee la odhan lahaa gudoomiyaha yidhi wixii aan ku kaabayaa waxa weeye war wixii uu musha u danaa ilmo u dana baa layidhi soomaalidu waxay ku mahmaadaa wixii uu musha u danabaa ilmahana u dana ka wax doonaya iyo ka shacabiga ah iyo ka dowladda ah iyo ka golayaasha nin walba nabadu waa u dan ninka wax doonaya haddii nabadu xumaato waxba heli maayo waxaa ka fiican hadduu wax gansado
inuu nabadda u tanaasulo, inuu sifo sharciya maro. Xuquuq waxaynu leenahay, maxkamad baynu sare aynu leenahay, maxkamad dastuuriya baynu leenahay, ma lihin. Ururka Tawfiiq ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey jaaliyadaha ku dhaqan wadamada dibadda ee gobolka Awdal, iyagoo oo guddoonsiiyey danyarta ku sugan magaalada Boorama. Waramuurta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Boorama, Cabdifatax Axmed. Ururka samafalka Tawfiiq ee ka howlgala gobolladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah dad bukaana oo ku sugan gudaha Boorama. Madalihii deeqaha lagu guddoonsiinaya dadkaasi ay u soo direen qaar ka mid ah qurbajooga gobolladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxaa ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinde Catoosh Aare oo ka tirsan ururkaasi samafalka Tawfiiq. Waxayna ka sheekeeyeen deeqahan lacageed halkay ka soo gaadhay iyo cadadkooda, waxaana hadalladooda ka mid ahaa: Filsan waa gabadh yar oo maxaa heegay 15 jir ah. Xanuunkeegu waa kaas koomada ah ee ayna marna indhaha kala qaadayn. Waxaan maanta u sinnaa deeq lacag ah oo ay u soo direen haweenka samafalka Riyaad ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaan leenahay haweenkaas walaashayo Filsan, deeqda lacagta u soo diray miisaanka xasanaadka Allah inaygu daro. Lacagta haweenka Riyaad ay soo direen oo dhan $500 oo ay ugu talagaleen laba qof oo mid ka mid ay tahay Filsan. Waan Filsan siinayno $250 waan iminka dul fadhino. Waxaanan ugu wareejinaynaa habaryarteed oo iyaduna maxay hayday indhala. Insha Allah waxaan leenahay walaalahayo shaashadda ka arkaya, Filsan waxay u baahan tahay iyo qoyskaasiba waxay u baahan yihiin taakulayn iyo tabaalayn loogu soo tabaruco wixii ummadda muslimiinta u heli karayaan. Waxaan soo gaadhay lacag dhan $500 $250. Waxaan hore soo siinay Filsan Ismaaciil Faarax $250, waxaan siinaynaa Sahal Cali Xasan. Lacagtaasi waxay naga soo gaadhay ururka samafalka ee walaalahaya ee ah jooga Riyaad ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley u dhashay ayay naga soo gaadhay. Waxaan leenahay haweenka muxsiniinta, jasaakum allahu khayr jasaa, ilaahay miisaanka sanadkaadi ku daro. Maanta qiyaamaha Sahal Cali Xasan hooyadii oon $250 guddoonsiinayaana Cabdifatax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama. Daawadayaal, intaa waxaan ogaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa habeenkan caawaan naga soo gaadhay oo idinka soo gudbinnay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waa anigoo Cabdishakuur iyo khayaartiga la qayb qaatay. Waxaan naga tagnaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.